لاعب كريستيانو رونالدو wuxuu u saxiixay kooxda Al Nassr Saudi Arabia ka dhisan laacibkan lama filayn inuu meeshaas aadayo hadda wuxuu helay mushaarka ugu badan oo qof ciyaartoy u qaato horumar ay u tahay Sacuudiga hadii la fiiriyo sababtoo ah laacib magac weyn ayaa u imaaday horumar badan ee rajeynaya inuu liigooda sameeyo oo ciyaartoy badan oo Yurub ka imaada inay imaadaan si uu horumaro waa loo World Cup-ka ciyaar qurux badan soo bandhigeen oo laacibiinta inta u ciyaareysay badankood waxay ka ciyaaraan Sacuudiga ka ciyaaraan marka waxa la rabaa in la hormariyo Ronaldo haduu imaado waxa uu magac weyn oo wuxuu soo jiidaa yani taageerayaal badan marka waxa waaye horumar weyn ay ku talaabsadeen waay wuxuuna qaadan doonaa labada sano uu saxiixay 200 milyan oo dollar ku dhawaad meelahaas u qaadana marka sanadkiiba 90 milyan meelahaas ayuu qaadana sanadkii laba sano uu joogi doona marka horumar ay u tahay Ronaldo inkastoo ay u tahay hoos u dhac sababtoo laacibkan waxa laga filayaa inuu Europe sii joogo laakiin se Europe waa ka dhamaatay oo waxa waa United ugu dambeysay benchiga ay ku dhameysay jiray ciyaarihiisa inta badan daadin waa ka daba imaatay 37 jir waaye marka waxa la dhihi doonaa Ronaldo qadka ma ku bixi doonaa masuwa wali magaciisa waa la sii hay doonaa hadda sidoo eg tahay waxa waaye hoos u dhac weyn waa taageerayaashiisa badankood ilaa hadda madaxay haystaan kooxdaas hal mar ay isbedeshay sakana gudahood ay hal mar isbedeshay dad badan oo magaceeda aan aqoonin ayaa bartay follow-geedana kor ayuu ka Instagram-ka dil fiiriyo milyan ka hooseeya ay haystaan intuu Cristiano Ronaldo sawirkiisa lagu shaacin marka haddana waxay sii marayaan 5 milyan sii marayaan laacibka Abu Bakar iyo Ronaldo isku koox noqdeen laacibka Abu Bakar wuxuu ciyaaraa kooxda Al Nassr gabadhan u jeedin bil ka hor waxay soo qortay ha aaminina waxa ay qorayaan yani jaraydada Ronaldo wuxuu imaan doonaa Al Nassr laakiin dadka hadda way aamineen markay arkeen Ronaldo inuu ku biiray Al Nassr